ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa wasaarada iyo madaxda xukuumadda, madaxda xisbiga kulmiye, madaxda xisbiga wuxud iyo xildhibaanada ka soo baxay labada xisbiba, khaasatan garabkii garabkan wuxud oo runtii ay waddo wadaniyad iyo in la eego maalinba marxaladda dalku maraayo in lagu go'aan qaato. Haddaanu ahayn xisbi mucaarid ah, haddaanu ahaa ka tirsanaanu iyo ragga layla socdaaba xisbi mucaarid ah, micnaheedu ma aha in laga shaqaynayo duminta dalka, in laga shaqaynayo waa sixid. Asxaabta qaranku waxay u samaysan tahay, waynu garanaynaa, isu sheegi mayno. Sidaa daraaddeed, markaanu aragnay xildhibaanadii soo baxay ee ka soo baxay xisbigayaga, runtii judhii la shaaciyeyba waxaa dhacay mintii hortays baa dhacay. Aan xildhibaanada iyo hogaanadii xisbigu aanay ku wada socon sidii maalintii hore. Xisbiyada mucaaradka markaanu isu tagnay, cabdikariin uu maayar doonayey oo xisbiga Warar ugu ballan qaaday, waxa uu yeeliyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markay yidhaahdeen labadii xisbi. Cabdikariin uu maayar kuuma hayno, runtii aad ayay loo dhibtay. Haddii qofku ballan qaado ama xisbi ballan qaado, dee wixii uu ballan qaaday inuu fuliyaaba, waxaan taabaa lagu haynaa oo aan keligu ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu hiiliyey, aan ku qadarin inuu xisbi mucaarada ka soo baxay yeedhmadu u yeedhay markiiba ilaahay u dedejiyey, maantana kursigu ku fadhiyaa. Waxa kale iyadoo loo raacda master qowax waa garanaysaan, waxaad moodaa inuu xisbigaba marka wucud la leeyahay wuu ku soo dhex barbaaray. Xogayahaygii guud buu ahaa, halkan abiyan baa isla fadhiyaa, rag badanoo naga maqanno waa fadhiyaan intaadan xildhibaanada u gelin, ilaa warqad qoraala buu ka haystaa xisbigayga inuu musharax u yahay. Waa midrootii ku dhacday cabdikariin oo kale ahayd, mar kali un baa la yidhi annaga nin baa noo musharaxa labadaydii mucaarid, waxaanu ku heshiinay inaanu cidda iyo cidda dhisno halkaa laftigeeda, ma nihi garab soo dudaye, waanu ka dhex wada hadalay oo waxaanu wardee nama qabatee naga daaye oo ragga laftigooda ma qabatee, kuwa naga maqale iminka weliil sii jooga xagga laga daayo, bal raggii soo baxay iyo hoggaankii xisbigu haysu yimaado oo aan talo ila. Waxa laga hadlayaa waa kursigii saddexaad ee dalka laga hadlayaa, cidda fadhiisanaysa runtii. Marka masiirka ummadda laga hadlayana, dee maaha inaan nin necbaysi iyo nin jeclaysi iyo mucaarid baa tahay inaan ku galo maahe. Waxa weeyaan markaanu eegnay labada musharax ee midna uu soo jeediyey xisbiga kulmiye, midna uu dhisayo xisbiga wadani, waxaan u aragnay cidda dalka maanta hogaami kartaa lagu aamini karaa inuu yahay guddoomiyaha maanta hortayda fadhiya mastar xiil. Waxaa runtii aanu isla garanay intayada halkan fadhida, inkastaad mooday in layara khiyaamayo de inaanu taageerayaasheedii garabkay ugu soo kaxaystaa waaye, taageerayaasha kulmiyo ayaa soo kacaysateene yaasiin baanu runtii isku qancinay iyo labada ku-xigeen oo kalaagiin iyo dadax
markii wadatashi badan aan sameeyay hoggaanka xisbiga kulmiye waxay nala qaateen inkastoo taymku inagu tahay oo halkaa yara calaananayno waxay nala qaateen inaanu hawshaa sidaas si lagu gabo waxa laga hadlayaa runtii waa mustaqbalka dadka taas dacayaad badan baa baxay iyadana laba kelmadood baan odhanayaa runtii markaan miisaanka saaraynay waa ina wanaagsan inanka kale ee wadani ka sharaxani hase yeeshee dee ninkii siilaanyo halkaa kaga dhaqaaqay kursigii saddexaad ee dalka isagoo iscasilaadiisi aan u soo marin sifrihii sharciga ahaa ee madaxweyne jamhuuriyadda somalilan media uu kala hadlay la yidhi cabdirasaaqle waa wasiiradii iscasilay buu runtii ku jiraa dee waxa weeyaan hadduu maanta halka fadhiistana halkuu dalka geynayaabaa leh waxaan sidaa u sheegayaa ummadda jamhuuriyadda somalilan dhammaantood gobol kasta iyo degmo kasta iyo xusbi kasta yihiin marka laga hadlayo masiirka ummadda marka laga hadlayo maaha hebel baa mucaarida hebel baa ku jibsi odhanaya waxa weeyaan mucaaridku waa ka garowsadaa markay soo gaadho xaqiiqadu in uu wixii xisbiga muxaafidkaa wixii wanaagsan waa ku raacaynaa wixii qaldanna waa lagu diidayaa laakiin mucaaradadu maaha jib waa ku siinayaa ama kan baayo saddexdii kursibaayo saddexdii fadhibaa isku loqoy isku wado meelma maray runtii maaha kamana filaayo xuldhibaanada halkan fadhiya ee garabka iyaga ka tirsan iyo kuwa qulmiye ka tirsan iyo kuwa wadani ka tirsanba inay wax qaldan yeeli doonaan laakiin anagu xogogaal baanu wax badan baan ognahay waxaan qabaa aaminsannahay ummadda reer somalilan u faahfaahin doonaa waxyaabaanu cabdirasaaq ku diidanahay xataa ma hubo inuu wadani yahay waxaan u aqaanaa anugu kulli xusbi afraad inay yihiin ayaa kooxdaa u aqaan aflayaada ma doonayo shaksiga inaan geysto dhammaan labaiyo sideetanka xildhibaan ee maanta inoo soo baxay waa la ilaahay xaqaha idinkala siiyo shirgudo wanaagsan inoo doortaa yaasiin inoo doortaa labada ku-xigeenay cudna noo doortaa dhammaantiin waa laydin salaamayaa aad iyo aad baa u mahadsantihi wasalaam asalaamu calaykum.